السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كنت يعانو ونكسن داو ديال إدل هنتي ممالو بجوكتان كسو دو دا برنامج كي هول كرم بالين تي سي أو أدنوغا براتين إن هبين ولو خميسة أينو سيتوصة إدل سعسينو برنامج كي هدبا عاوة داو ديال برنامج كو وكدوين يهي برنامج دي أينو هورين كسو باندقري ورانا إنت أينو برنامج كي بلابين وحان دمان داو دياش كوحيدان برنامج كي هول كرم بالين تي سي هدي جوغان دالكا قديسة يدالكا تبديسة ورين jeenina dhamaantood ba sanad guuri wa sanad guuri wa aanu wanaagsan sanad cusub ayaan u rajaynayaa insha Allah in uu Ilaahay mid waliba waxyaabaha uu niyad ku hayo uu urumayo intaas ka suku hadaba barnaamijku caawada wadayaa sidaan biloogii wadii soo sheegay waa uu ka duwan yahay waxaana caawa barnaamijka hadii waqti qaar aynu ku soo marti qaadi jirnay muwaadiniinta Rijabuuti waxa caawa barnaamijka iyagu marti ku ah shaqaalihii ka shaqeynay shaqaalihii u kurgeliyay kuwa hadii jeer u xilsaaran sidii ay idin ku soo tabin lahaayeen barnaamij la soo habay barnaamij laga soo shaqeeyay barnaamij la galiyay tamar iyo dadaal iyo juhdi la galiyay waa shaqaalaha ayagu sida wadaradahan u shaqeeyay isku duuban hadii jeerna u kurgala sidii dadweynuhuga ay ugu soo bandhig lahaayeen sawirba sawirka uu ka qurux badan yahay iyadoo waliba ay ku dadaaleen hadii jeer in ay barnaamijkaasi dadweynaha si joogta u la socodsiiyaan hadaba marti sheefka koobad caawa barnaamijka waa sawir qaadaha barnaamijka daawadayaal waxaad aragtay برنامج كاول كار أول دوبيو ولي ما السويدي سن عدة كذا بس هذا بعدة كمرة كذا بس عدة دوبتة برنامج كان عاوة أيوه هذا بستيجو مارتينو جوي هاي وعلي حسن أي سوق عاوة استيجو مارتينو جوا استمر هانتنا مرت شرف كوباد علي حسن وصور قاضح جاركا برنامج كاول كار ما نتيش كل يدو وين أدو ترى بدنا نقص مرتين قادنا برنامج كعلي مركا يكان أيركان ويجرن دونان لكن عاوة وحنا ربنا إن دو وينها إن تصنع إن عدة كمرة كذا بس عدة صادو بس صور ده سئات كو قروح بدن سيدا هبسمد لوسو qabanayo oo yahay Cali Xasan inuu duubo wana bar sawir qaada aad runtii isaga dhanba hawl kar ah oo aad u firfircoon oo u jajaban run ahaantii tan iyo xilligii barnaamijka la bilaabay ilaa maantana u taagan sidii barnaamijkaasi uu dadweynaha si toos ah u la socodsiinay Cali habeen wanaagsan habeen wanaagsan maxamed magaca uu saddexan Cali Xasan Ismaaciil wallahi waa sanad guraagi hawl kar maalintii barnaamijkan oo sanad soo jiray hambalyo balay waa tahay dawadayaal sidaad cadaabad nooga barateen waxaaynu xoogaa dib u jaleecaynaa waa sanadkii aynu ka soo gudubnay ee 2018 waxyaabihii lambaradii uu weynaan soo qaadanay ee barnaamijka qaybta ka ayaa aynu caawa ku soo qaadanaynaa barnaamijka walkar maalintiisa iyadoo oo waliba aynu xoogaa kaga hadlayno Cali iyo waliba marti sharaf labaad caawa barnaamijka oo asaguna kaalin door kaalin udub dhaxaad kaga jira barnaamijkan ee aadka u ballaaran ee habeen waliba khamiisa aynu idin suuciisina hadal idinku badin maaye waxaan horta bas daawanayna warbixinta aynu soo diyaarinay ka bacdina waan isku soo qorayna aadad kani barnaamijka hawlgar maalintiisi ayaa waxaynu maanta si gaar ah uga hadlaynaa dhammaan kooxda sida quruxda badan leh sida wanaagsan ee xirfadu ay ku dheehan tahay isugu dabarida ee u kurgalay sidii dadweynaha reer Jabuuti ay ugu soo bandhigi lahaayeen barnaamij tayo leh oo aad u wanaagsan haddii aynu xoogaa qiira hadalno barnaamijka hawlgar maalintiisi ayaa waxa uu hadda socdaa uu telefishinkana maraa ku dhowaad sanad waxaana cadad waliba oo barnaamijka ka mid ah lagu soo qaadanayay shakhsiyaad kala duwan hayana shaqooyin kala gedisan barnaamijka hawlgar maalintiisi ayaa waxa u haytay soo diyaarintiisi isku dabaridkiisii iyo soo jeedintiisii qaybta tabinta tooska ah hawlwadeenno xirfad iyo aqoon heer sare u leh qaybta warbaahinta waxaan dhammaan howlwadeenadaasi ay yihiin dhalinyaro aad u firfircoon oo mid waliba u buuxiyo kaalin lama huraana oo iyadoo had iyo jeer ka qayb qaadata xoojinta iyo kor u qaadidda hawsha aadka u ballaaran ee RTD ay sida joogtada u qabato barnaamijka hawlkar maalintiisi ayaa waxa uu ka mid yahay barnaamijyada faraha badan leh ee ka baxa RTD gaar ahaan kuwa sida tooska u mara Shendo waana barnaamij lagu soo marti qaado qaar ka mid a muwaadiniinta reer Jabuuti kaasoo daaha ka qaada shaqada qofku u hayo sida uu u qabto iyo noloshiisa maalinlaha sida ay u qabsanto
shaqadeeduna posto wallahi tula soo koobi karaya maahin maantana waad ila wadaagi doontiin oo in badan baan iyada ila arki doontiin kadib dhowr daqiiqadood ayaa waxaynu soo gaarnay posta Jabuuti waxana hadda xildiid uu si rasmi ah u bilaabaya hawlaha shaqo ee maanta u yeela inaan guri walo rajuutiyaba sanduuqa laga hor helo oo maxay haydeen adiga posta u fududeynay dadka taasan yan viseenina waxana maanta suuragal ah in aad la socon kartid waxyaabaha lagu soo diray hadbaxa ka ay socdaan taasina waxa ay qayb ka tahay dadaalka ballaaran ee maanta posta Jabuuti ay hirgelisay waxaana intaasi kugu raacsan in adiga oo fadhiya hoygaaga lagu keeno qalabkii lagu soo diray Il y a un nouveau système qu'on a installé au décentralisation des factures. Gabadha collaborateur ka amina ya jirisa donc facture waxay ikento yanu saaha on étudiant on slegna et puis on envoie ça au factureur dayada yanu dibna oo markaas iyaku handay tahay facture tahay iyo handay devis tahay ba wada geeyay meshii looga baahnaa geeyo daraartii ba 15 shirkadood baan dimarshayna oo u tagna wax macnina oo post in isbadishaan tusna oo posto inay wax walba maanta diri karto wax walba dibadda ka soo qaadi karto yaan tusnaa 200 oo wadan baan maanta wax ka soo qaadi karnaa hadii dibadda online qofku wax ka iibsanayna service kale gaar ah leenahay oo e-commerce ga aan leenahay oo markaas laftigiisu mastercard iyo register waan u sameynaa dadka oo dibadda qofku kalka online ka iibsado anaguna postuna ay soo qaadi kartaa ay gacanta kaga ridi kartaa ilaa gurigiisa haduu doono lagu geyn karaa haduu xafiiska u soo doono in xafiiska u soo doonta كدي مركز سجل عيد ما يستخدم معناها أساس لما رهان تانا أيه بيسئ الركاب ولي بوس هرند يرد وحدة السوق أمني أي واحد هديد وكعد دينع أي كرسي جيدة أو أيضا أي حدة السوق أمني لا لا سادو أركي كرتين وكاش قد ما توان دمينة وشان تيقلمنا هل كان ليح دي كبلامني ودي لا أرك تنسى شقادة كابين كروغنا يو أدك تهي يو دون السو نقف دكتور بدن لي ومحيدة فرفرعون ندتك أوف وجي فرن وكاد سايو مالين كلي برنمان شكالك وكو دمانيا سلام هذا هذا إلياس ayaa waxa uu waxbarashadiisa heerka jaamacadeed uu ku soo qaatay dalka Senegal waxana sanadii uu dalkaasi ku sugnaa marka laga yimaado tacliintiisa garab waday fikir in muddo ahba ka soo dhex guuxayay oo ah in mustaqbalkiisa uu noqdo shirkad leh shirkadaasi waxa uu horeyntii tijaabadeeda ku sameeyay dalka Senegal waxana kadib markii uu ku guuleystay hirgelinta sahankiisa yaryadiisa uu go'aansaday in dadaalkaasi iyo hindisahaasi uu kaano dalkiisa intaasi kadib waxa ay u gudagaleen waa Ilyas iyo shaqaalihiisu samaynta kabaha waxana ay wadaan samaynta saddex beer oo kaba ah waxana Ilyas uu yahay wiil dhalinyaro ah oo aad u firfircoon hawlkarna ah mana ah dadka shaqada wareejiya balse waxa had iyo jeer uu ku hawlan yahay la shaqaynta shaqaalihiisa waxana mar waliba kala qayb qaataa samaynta kabaha noocay doonaan baha noqdaane yakiyo dhaadheer dhaadheer koogi oo fog buuran leh kabuhu oo dee kaba security oo saanka wada samaysan dee kuwii askarta inay taho dabki iyo wax kasta ay ka celiso koor armee walba waxaa lagu sameynayaa calaamadeedii tani waa tii garda republikanka waa lagu qabanayaa mashiinka waana tusi mashiin baa ku presiinaya oo kulaylinaya kautsugii waxaa ku samaysmayaa astaantii logogii garda republikanka mise poliiska mise force armeega mise shirkad walba xadi doonaysa securitygii kuwi privega waxaana sahankiisu saxiiga uu yahay in shirkadda Ilico ay ka mid noqoto maarkadaha caalamka ugu waaweyn taasoo xoojinaysa magaca iyo kaalinta lama huraanka ah ee jamhuuriyadda Jabuuti ee qaybta ganacsiga iyo shirkadleyda ala top
كدب مركي اي غارين غوبتي اورد كاسي وكود ماني اي واحا كمانو آمين اي ديبو سوعلي ساوين كاسي عيدان كا اي مدح كتهي وحانا حلقي اي سون قنيين اي سيقو دهانيت كمانو آمين اي عيدان كا اي مدح كتهي كود قاديين هيسو عادو اي وليهين ان اي قادان حلقي اورد كاسي فورنتيسا كو تيران tirmo ma ku sameena sidu muruqoga ya isku dhigin e tirmo wala sameya wala motiveenya ay sida maanta dambe sawu caymadan oo muruq isgelin e tirmo gaba loo sameenya qol kastaba shaqadoodi iyo loo kala shaqadtigi imka saaytahayna mid kasta directive-kiisa ha qaato wala ensemble qopo Vaux à la disposition adjoint commandant d'unité. Subax di markay ciidanku sport ku sameeyo u maamado u baxo shaqada ay tagayaan waxa laga eega shambarada laga eega nadaafadooda aqalada iyagoo nadiifa oo wada geejisan iyo ka baxayaan kanifadoodii ay ku maadeen wixii kadib shirkani ayaa hadaba ah mid maalinle ah waxaana uu yahay mid ay kala sheekaysato mas'uuliyiinta si kala duwan halka hawluhu ay marayaan iyaga oo dhammaantoodba mid waliba ay u soo gudbiso komandoon aamina wixii warbixin ah ee ay ka sido qaybta ay haysato hadaba waxaa xusid mudan in shaqada komandoon aamina aanay ku koobnin oo quraata maaraynta iyo kala hagidda cutubyada kala duwan ee haweenka ciidamada qalabka sida oo ay madax ka tahay balse waxaa sidoo kale ay tahay mas-uul ku xigeenka qaybta logistik ee ciidamada qalabka sida waxaana ay ka shaqeysaa soo dejinta dhoofinta iyo weliba qaybinta dhammaan qalabka ciidamada qalabka sida intaasi kadib komandoon aamina ayaa u kacday dhinaca iyo qolka jimicsiga biraha halkaasoo sidoo kale ay gabdhaha u fidinaysay tababaro ku wajahan qaybtaasi qolka biraha qolkaasi biruha yeelaan isaga oo ah mid lagu qalabeeyay qalabkii u dambeeyay casriga ah waxaana komandoon aamina ay gabdhahaasi kula dadaalaysaa waajidhiska oo isagu muhiim u ah ciidamada qalabka sida waxaanu mahadcelinayaa farsamayaqaanka barnaamijkaas hawlkarka isku soo dabariday si qurux badan oo maalintii oo dhan la wada joogay oo iyagiina noqdeen sidii askarta oo kale maanta ay noqdeen buur iyo bannaanba halkan ka dhacay inaga daba dhacayay aad iyo aad buu mahadsan yihiin wixii ay shirkadu etude ay u baahan tahay yaa kusaabsan etude de marché ay de ku dirto waxa ii qaba ay ku tiraahdo yaad u qabanaysaa ood u gudbinaysa yaa wixii conseil yaad siinaysaa maalqabeenkii wixii conseil uu u baahan yahay yaad u fulinaysaa yaa waxaaba kugu haboon waxaaba kugu haboon haddii talo uu kaaga baahnado yaad u gudbinaysaa ta kale specialityga dambana waa commissaire au compte waxa la wixii ay qabtaan kontaabalada iyaad uga eegaysaa maalqabeenkii iyaad uga eegaysaa kontaabaladii inay shaqadoodii si fiican ugu qabteen iyo in kale waxa uu soo gacay dhinaca iyo bankigii xigay waxaana uu hadda soo gaaray bankiga Isis Bank waxaana uu isaga usoo bandhigay howlaha fara badan ee kabinetkiisu qabto kaasoo isaguna si weyn u soo dhaweeyey shaqadaasi waxaana daqiiqada kadib cilmi mar kale ka soo baxay bankigaasi isagoo hadaba uu sii jeeda Czech International Bank halkaasoo sidoo kale ballan ula leeyahay mid ka mid a mas-uuliyiinta bankigaasi oo isaguna adeegyada kabinetkiisa usoo bandhigayo waxaana dhammaan tallaabooyinkaasi ay qayb ka yihiin kor u qaadida iyo horumarinta kabineega cilmi uu dhibaha u taagay Merci Jacques Lacher. Hay. Bixi weeyaan, hay mafadii gaaday salaad kan tikna oo raaxayna oo ka jirneegina oo dhameynay. Insha Allah xeer bunoogu dhamaatay. Waa ka dib Jacques Lacher baan leenahay. Waa ka. Waxa noo qorsheysan saddex qof inaan jeexno maanta hadii Ilaahay raado. Ramadaanku activity-ga sidoo hore uu ka naqsmay oo dadku ma jecla inay isjeexaan. laakiin markii hore ugu yaraan waxaan jeexaynay ilaa 8 qof maalintiiba imikase minimum waxaan jeexnaa 4 ilaa 5 qof Saciida imika way fiican tahay Saciida waxaa laga jeexayaa dhagax ayay ku yeelatay bitxaniisha ama xashiiriyada waxay dhadaan
نجحي وحاسبو لعن عايح وحري حددا مارك كيما ده بيركا متكمدا مركا جيب جيب ولا واحد نغطي هرود مركا نجحي مع نكجح هني الحمد لله مك هرود ويا كسر بعيسى ومالت الشنات أدبو في عن طيبك دي لا إله الله بعيش كده بيحدون تام هدبا هدي وقت يقار داد كالقالي جيري وحا ماانتا وزارة دا عافماد كو اي ميل مارس نظامي عصبو يو قلتشان غادة يا نظام كا عافماد دا عالم كا وحانا عصيد مودان إنسان ديه ادن بي اي وزارة دا عافماد كو هرمود كي اي وزير كا عافماد كا دكتور جامع علمي عوكي اي هير جريسي إز بدل آد او بلاران او تيين تا عافماد كو كميد يهي اي وليبا ميد كا آد كو مهم سن اي اح عصر يين تا قلب كا لغو شاقين يو oo adeegsanaya qalliinkan nidaamkaasi casriga ah oo ah tiknoolojiyada u dambeysay waxaan hadda bartamaha ku jirnaa waa qalliinkaasi balse waxa jirta in Dr. Roble kadib markii uu shiday qalabkaasi casriga ah ee uu suuragalinayo in uu arko waxa ku jira caloosha bukaankaasi uu arkay in sidoo kale xanuun kale uu hooyadaasi hayo waxaana uu isla kulkiiba door biday inuu sidoo kale xanuunkaasi aan hore loo sii ogeyn oo ka daweeyo waxa hadaba u soo gashay inuu xanuunkaasi arko waa qalabkii u dambeeyay casriga ah ee ku shaqeynayay kuwaas oo ku rakiban kamarad iyadoo u soo gelinaysa dhakhaatiirta iyo waliba kalkaaliyashooda in shaashada ay ka arkaan caloosha bukaankaasi isla mar ahaantaana ay wax waliba ay u qaban karaan ay ka daweeyaan maareeyta uga mahadnaqayaa dhammaan dadkii ka shaqeynayay barnaamijkan halkar maalintii oo aan kala qad qaadin magacyadooda iyo meelaha ay ku kala toosan yihiin aske dhammaantood waxay soo saareen shaqo wanaagsan oo aad u qurux badan taariikhdoodu dhacdo waa la turaa wixii dee fiicanna dee qaar fiican oo infectiya jira oo maaratay jermis waxa dee oo la eegaya inuu fiican yahay inuu xun yahay laboratoorkooda kolkaa shaqadiisu waa baaritaankii iyo dee baaritaankii oo joojis iyo siideyn leh iyo dee maaragtay garab socod aan siino shirkadaha cunnada waxaana kormeeradani ay intuuba qayb ka yihiin la socodka iyo ilaalinta caafimaadka dadweynaha reer Jabuuti iyada oo laga bilaabaa agaasimaha ilaa iyo shaqaalaha shaybaarkalana ay u kurgaleen ilaalinta iyo daryeelka caafimaadka dadweynaha reer Jabuuti shaybaarkalana ayaa waxaa jirta in dadka qaarkood aanay garanayn hawlaha baaxadda leh ee muhiimka ah ee uu hayo balse waxa la oran karaa in ay yihiin kuwa aan muuqan ee haddana ku hawlan kuna dadaala hadh iyo habeenba sugidda caafimaadka dadweynaha reer Jabuuti dadweynaha reer Jabuuti ugu yahan shaybaarkii qaran eelana ayaa waxa uu maanta noqday mid kaalin laf dhabar ah amba udub dhexaada ka galay hore u marka baaxadda leh ee jamhuuriyadda Jabuuti ay ku tallaabsatay barnaamijkiisa kan kaga qayb galay ilaa toddobadii aan bilaabay hawlkar maalintiisa ilaa saaka deeyad arkayseen juurnigeygii maanta intaaba ku dhamaatay iminka aan rawaxayaa waana nagu mahadinayaa intaad ka qayb gashan juurnigeyga iminkana aan rawaxayaa dee waa saacaddii aan rawaxay gaadhay xaafadeeda tegay haddii waqtiga qaar hawlkarnimadiina iyo firfircoonidiina iyo weliba geesinimadiina ku wajahan shaqada aad qabataan anay muuqan maanta RTD waxay soo saartay barnaamij run ahaantii daaha ka qaaday dhammaan sifadahaasi uu qofku leeyahay oo loogu magacdaray hawlkar maalintiisi barnaamijkani ayaa ah mid xambaarsan ahamiyad aad u ballaaran iyo qiimo gaar ah waana midka muwaadiniinta reer Jabuuti u suurageliyay in ay muujiyaan si xirfadeed ay ku dheehan tahay shaqada aad ka wanaagsan ee ay qaranku u hayaan barnaamijka hawlkar maalintiisi ayaa waxa uu si baaxad leh uga qayb qaadanaya horumarka jamhuuriyadda Jabuuti ka hana qaaday maxaa yeelay waa barnaamij lagu soo marti qaaday dhalinyaro badan oo shirkadley ah oo iyagu ku soo bandhigay wax soo saarkooda haddaba tabinta tooska ee caalamiga ayaa keentay in barnaamijku uu kaalin door ka galo horumarka dalka waana mid caalamka tusaya dhaqdhaqaaqa shirkadleyda reer Jabuuti iyo weliba horoo socodka jamhuuriyadda Jabuuti ay dhinac walba maanta ku tallaabsatay okay imiga waxaan wadnaa markale assalaamu calaykum barnaamijka hawlkar xilliga la baxo
subaxii qaybta koobada duubitaankii wareysiyadii kala gudisnaa in qofka ka qaadanay hadii noqoto kuwan guriga ku sameeyay xilliga guriga ka soo baxayo gaarigiisa xilliga ku jiro shaqada ku socdo guud ahaan shaqadaasi waa qaybta koobad duur bin soo galnaa xafiiska nimana aniga hadaan ahay qaybteeda waxaan anuu markaba bilaabaa inaan horta qoraalkii qorto oo qoraalkii sii diyaarsado sawir qaadahayga calinno wuxuu sameeyaa sawiradii subaxnimadii soo duubay iyuu computerka ku shubaa si memory cardka aan ku shaqeynayno uu faaruq noogu noqdo guud ahaan qaybtan waa qaybtii koobaad oo aanu calinno uu ku shubo sawirada aniguna qaybtii qoraalkii koobaad aan ku diyaarsado waana duhurkii waxaan taas badanaa aan qabanno gelinkii dambe markay gaadho afartana dib ayaynu qofkii ugu noqonnaa oo maalinkiisii yaynu la dhammaysannaa ilaa intuu guriga ku hooyanayo ee cadceedu ay dhacayso waka qalabkaygan iminkan nidaawsiinaya ama hawlkan aan ku baxay doono kaameradaydii bosbiyegeyga tumi materiel habkan u shaqeeyo iyo san aan isku diyaariyo hawlkar maalinti wallaahi dadku waxay moodaan si dheela inaan maaragteen qofku bilaadan kuu kaameramaanku inuu wax u duubo amba u sameeyo barnaamijka hawlkar maalintiisi ayaa ah barnaamij ay si weyn uga wada shaqeeyaan koox isku duuban iskuna wada xidhan oo si wadar ahaaneed uga wada shaqeeya diyaarintiisuna waa mid ay kooxdaasi ay u kurgashay sida sida ugu wanaagsan barnaamijku u qabsoomi lahaa waxaana kaalin udub dhexaada ka gala waa mudane axmed cilmi idiris oo isagu dabiiciyanba ah shaqsi hawlkar ah oo aada u firfircoon ayaa waxa uu barnaamijka hawlkar maalintiisi kaga jira door muhiim ah waana wade abadirwal sheer salaa uga soo baxa loo xilsaaro isagoo hawshaasi ku fuliya sicil kasnimo iyo xirfad iyo weliba shaqo jacayl ay ku dheehan tahay axmed cilmi idiris ayaana shaqadiisu ay ku koobneen intaasi balse waxa uu sidoo kale si weyn uga qayb qaataa duubinta barnaamijka fikir ka dhiibashada iyo isagoo weliba mararka qaarkood ka qayb qaata barnaamijka xilliga duubitaanku u socdo barnaamijka awal baan ka shaqeyn jirnay weeyaan maanta wallaahi waxaan ugu malayaa dayna si fiican loogu dhacayso axmed cilmi idiris ayaa waxa uu had iyo jeer iska xil saaraa sidii barnaamijka hawlkar maalintiisi uu khamiis waliba u mari lahaa islamar ahaantaana uu sida ugu habboon ugu wanaagsan dadweynuhu ay u daawan lahaayeen axmed cilmi idiris ayaa run ahaantii ah shaqsi ku dadaala sidii barnaamijka hawlkar maalintiisi uu kaalin heer sare u gaari lahaa wallaahi ma wax fudud maaha hawshaan u baxayno iminka oo cali xagga sarofuulaa markuu turnaashka aan waxaynayno aan qofka u togeyno qofka markaan u togno aan ka duubayno kaameramaanka dusha sare u fuulaa marka wayna ana aan la taxadiraa oon iska ilaaliya kaameramaanka iyo kaamaradiisa inay gaadhigeyga ka dhacin shaqadan hayna wallaahi waa shaqo aada u riskeeya weeyaan oo aada u culus weeyaan dhinac kasta wallaahi taxadir baan yaan iska eegnaa sida aan u qaadan karno imaash fiican aan qofkiina uga duubi karno sawir fiican aan uga duubi karno xilliga barnaamijka uu gaadhayo gobollada dalka gudihiisa waxaa isaguna kaalin lama huraana ka gala waa mudane siciid cali diirane oo run ahaantii khibrad iyo aqoon dheeriya u leh qaybta gobollada hadday noqoto koonfur iyo waqooyiba isagoo sixilkasnimo ay ku dheehan tahay kooxda u gaadhsiiyey qaybahaasi waana run ahaantii mas-uul aad u firfircoon oo qabanqaabada barnaamijka hawlkar maalintiisi door muhiima kaga jira isagoo had iyo jeer ku dadaala iskana xil saara sidii barnaamijku uu sida ugu wanaagsan u qabsoomi lahaa iyada oo aynu hadda soo gaadhnay sanadka cusub ee 2019 ayaa waxaan aragtidooda iyo fikradooda aynu wax ka weydiinay qaar ka mid a dadka sida joogtada u daawada barnaamijka hawlkar maalintiisii iyo weliba mid ka mid a farsamayaqaanada dhinaca codka barnaamijkan horta waxaan leahay hawlkar maalintiisii oo barnaamij bulshadu iska dhex aragto talabaad intii aan ka soo shaqeeyey barnaamijkan wixii muuqda ayay dadku dee ayay daawadaan wallaahi barnaamijkan waa barnaamij aada u fiican nin kastaba kartidiisa iyo dadaalkiisaba waa barnaamijku iska dhex arko hadba intii dadaashay unbaa barnaamijkan martade marka waxaan leahay barnaamijkanna hambalya waan ka leahay asxaabta ka soo shaqeysa montaajka songa asxaabta kale pipiterka fadhida wariyaha journaliiska waxaan leahay hambalyo sanad guure wanaagsan baan ilaahay hambalyana waan ilaahay dadaalkiina dee tacabkiina ilaahay ma huujiyaan lahayd barnaamij hawlkar maalintii waa barnaamij aan daawadno oo la socono habeenka soo jedi suara oo na sugnoo caado ah waana barnaamij adeecaddu ay ugu tala gashay inay dadka waxqabsada ay bulshadeeda ay barto waana barnaamij aada wanaagsan
waxaan ku leeyahay adiga iyo bahda cameraman-ka gidi xagga ka soo talaabsada waxaan ii rajaynaysaa la duuro wanaagsan waa barnaamij wallahi aan daawado waa barnaamij aad ii cajibiyo waa barnaamij maxaa la dhahdaa wanaagsan oo ideeyii amba dadkii ku fikiray wallahi billahi qayb fiican horta ka qaateen waa barnaamij qof kastaba oo ambareejiga gudiya l'émission Hawker donc c'est une émission l'émission présentée par mon collègue Mohamed Abdelrahman c'est une émission très suivie tous les jeudis soirs et c'est une émission qui vous permet donc de vous faire découvrir le quotidien et la créativité de tout un chacun, de tout Djiboutien, dans le secteur privé comme dans le secteur public. Donc je souhaite à toute l'équipe qui réalise dans cette émission bonne chance et très bonne continuation. waxaynu aragtidiisa wax ka weydiinay madaxa ama mas-uulka studio-ga TNT oo ah halka uu ka buuxo barnaamijka hawlkar maalintiisi engineer Idris waxaana uu yiri barnaamijka hawlkar maalintiisi haddii aan fikir ka dhigto waxaan u arkaa inuu barnaamij aad iyo aad markaas uu wanaagsan waayo waxa uu yahay markaas tusaale cid kastoo dadaasha dadaal gelisa maartay oo ilaahay kaashata in mirahayga ilaahay markaas uu siiyo ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegay qofka duu dadaalo gaal iyo islaam gaal iyo islaam qofkii dadaala ilaahay markaas dadaalkiisa ma khasaariyo uu siiyaa donko waa in markaas barnaamijka qaybihiisii kala duwanaay markaas lagu soo qaatay rag iyo dumarba markaas dadaalo ay soo muujiyeen in dhalinyarta reer Jabuuti intayuda kalena ay ku tusaale qaataan ay marnaanaba ilaabin in markaas ilaahay qani yahay waxaynu wax ka weydiinay barnaamijka hawlkar maalintiisi mudane cumar cali cige oo ah agaasimaha qaybta wararka ee r t d iyo weliba ku-xigeenkiisa mudane yuusuf cabdalla waxaana hadalladoodii ka mid ah hawlkar iyo maalintii waa barnaamij loo bogo waa barnaamij dadweynuhu aad ay ula socdaan waayo wax badan oo dadweynuhu aynan marka hore ka warhayn ama farsamooyin ama sancooyin kale oo kala duwan ayaa waxa uu kusoo dhigaa wariye Maxamed Cabdiraxmaan barnaamijkiisa marka taasi waxa ay tustaana waxaa laga dheegan karayaa horumarka dalka waa laga dheegan karayaa waxaa laga dheegan karayaa xirfadaha kala duwan ee dadku waxay xiiseeyaan inta badanka waxa dibadda ka yimaada laakiin wax ka wanaagsan in dalka laga helo ayuu lagu soo bandhigaa barnaamijkaasi waana barnaamij dadweynuhu aad ula socda waxa uu ka mid yahay barnaamijyada ay kusoo kordhiyeen sanadkan imika dhammaanaya tele Jabuuti wariyaashu ay kusoo kordhiyeen waxaan jecelahay halkaa inuu kasii wado waana ku bogaadinaynaa 2019 halkaa ayuu kasii wadi doonaa oo wuu xil saaran yahay waxaan leenahay bon année 2019 ayaan u hambalyeynaynaa barnaamijkaas oui donc je félicite mon jeune collègue Mohamed Abdelrahman que je côtoie tous les jours pour la qualité de l'émission Hawker qu'il présente régulièrement à la télévision djiboutienne et je crois que comme lui c'est une émission riche très bien travaillée et j'espère que ça fera des émules parmi mes autres collègues dans les autres langues qui pourront faire les mêmes émissions pourquoi pas aussi améliorer donc je trouve que c'est une très bonne émission que mon collègue Mohamed Abdelrahman est plus jeune que moi mais c'est pas pour autant qu'il n'est pas actif à la RTD il présente aussi les journaux à la TV ainsi qu'à la radio et même il le faisait aussi en français je crois que ça va y venir mais en fin de compte je peux dire que c'est une très bonne émission l'émission Hawker je crois que ça va faire des 2000 au sein de nos collègues de la RTD و
وتهي اداوده لوحن مالي 40 تاسياد كوب بلارن واد كبوغتين واميد كهليسي دمان سنه كينو كسو غدبني اي دمااده 2018 40 ندي وينان سو قادنه يو كوي او مهمسنا وحان حدب صورداسي اد دمانتو بو سوارغتين انكستو او او نغلا قيب قاتاي سمتر صور قاد سمتر او سنه عاوا اد او مهد علينو ان مرنبا الا وي سمتر دو جير برنامج كان نغلا قيب قاتاي همبليو ايان كلنا سمتر اد ياد نود ما سنتاي سدا قودخ بدل اي مر ولبا او برنامج كو كو باهنادو اد او taagintii sidii aad garab uga siin lahayd hadii aan Cali u soo noqdo markale Cali Xasan ku soo dhawaystay jooga Cali waxa tahay sawir qaadaha gaarka ah ee isagu barnaamijkan wixii saaran hawl kar maalintiisi bal Cali sanad baa soo dhamaaday imi 2018 sanadkii cusbaa bilaabay 2019 bal barnaamijkan aad ka shaqaysid muddada sanadkaasi bal ka war Cali suu yahay wallahi barnaamijka ay aad iyo aad baan igay ajabiyay waa barnaamijku horeeyay anigu aan gacma aan saaray waa barnaamij ma aad aragteen dadka xitaa ma aad aragteen anigu aanan garaneen hawlkarkooga aan ku kala bartay ayaan oran lahaa xilliga aad duubitaan ku jirtay ma ku kala bartaa waa kaas qofkani in uu hawlkar yahay iyo in kale waa tahay dowladeed waa saa u sheegay Cali qofka waan soo marti qaadna dadweynahan waan ugu baaqanaa barnaamijku cid waliba uu furan yahay in ay ka qayb qaataan rag iyo haweenba saa u soo daawateen cid waliba barnaamijka waa inuu ka qayb galinay waxaan ku soo marti qaadna qofba qofka kale uu ka duwan yahay hawlkarnimadiisa firfircoonidiisa dhaqdhaqaaqiisa waxaana barnaamij u furan muwaadiniinta reer Jabuuti cid waliba jecel in barnaamijka ay ka qayb qaadato wana barnaamij lagu muujiyo iyo qofka firfircoonidiisa kartidiisa hawlkarnimadiisa iyo waliba sida had iyo jeer uu shaqadiisa ugu jajaban yahay waana barnaamij sidoo kale aynu ku soo marti qaadno dhalinyarada shirkadleyda waxa caawa hadaba aniga fursadan ka faa'iideysanaya aan mahad gaar ah u jeedinaya waa gabadha masuulka ka ah madaxa club de jeunes entrepreneurs ururka dhalinyarada shirkadleyda shukri oo iyadu had iyo jeer barnaamijkeedna garab naga siisa ayaan u mahad celinaynaa oo iyaduna si ballaaran uga qayb gelisa dhalinyarada shirkadleyda oo deemaan hadii waqtiga qaar ay kale baahsanayeen maanta dalad mid aad ku buhoobay oo meel qoraato lagu hagaagayo dhalinyaradaasi waan ka qayb galnaa barnaamijka wayna ka qayb gali doonaa sanadkan cusub 2019 ku soo marti qaadi doonaa waqtiyada kale soo socda balse laakiin waxaan mahad gaar u jeedinaynaa waa shukri oo iyadu had iyo jeer telefoonka si toosan loo socota isla mar ahaantaana maalinba maalinta ka dambeysa ka qayb gelisa dhalinyarada shirkadleyda waan ku soo bandhignay waxa ka mid ah dhalinyaro far badan dhalinyaradaasi waxaan kaleena hambalyo dadaalkiina halkaas ka sii wada Cali markaas ku soo noqono bal dadweynuhu sawir qaada Cali ay ku garanayaan Cali bal dadka isbar waa Cali kuma Cali Xasan waa kuma hawsha markaas soo gaashirtay xikad ka bilowday magacaagu saddexan bal Cali uu caawada dadweynaha aadka ku daawanaya barnaamijka si toos u baxaya ee dadka isbar caaw wallahi anuu halkan ka bilowday anuu waxaan soo galay idaacadda 2010kii stage ahaan baan soo galay service commercial ayaan ku bilowday shaqadii horeeyay stage ka ahaa ilaa hadda waxaan soo waday Demil Katorski sax aan Demil Katorski aan waxaan ahaa cameraman box soo bilaabay montage baan soo bilaabay barnaamijada ayaan montage jiray wallahi Demil Katorski haddana waxaan fursad aan u helay radioga operateur technique sax inaan kamid ahaado sax kolkaas wallahi Demil Katorski en fait ila waxaan soo waday 2017 operateur radio baan ahay sax fursad waxaan u helay maad aragteen 2017 inaan la jaan qaado hawlkar maalintii hay aad diga soo bedelay radiogi hay 2017 sidaas aan ku bilaabay ahayd lagu soo afiktiyay wariyo waano cameraman ku aan noqdo hay hawlkar maalintiina ka shaqeeyay aan ka shaqeeyay Cali waxaan ognahay waa runtaayo waxa tahay sawir qaadaha gaarka barnaamijka laakiin waxa jira barnaamijyo kale oo ka shaqeeyay oo ka qayb qaadatay duubintooda duubitaankooda iyo waliba ka qaybgalka qaban qabada barnaamijka bal Cali adoo soo koobay imisa barnaamij oo TV ga Jabuuti ka baxa ayaa si ayaad ka qayb qaadataa halkarka maalintii oo kaliya ta kuma koobno barnaamijadan ka qayb galo aba duubti aan baan doobo wariyo waanu barnaamijkaasna waan ka qayb galaa sawir qaadowgaas ayaan ahay ana qaadka iyadana waa ka qayb galaa sawir qaadkaasna waan noqdaa oo maaragtay cameraman-kaas ayaan ahay iyo talabaad waxa jirtaa in maaragteen studio production aan maaragteen anuna aan qayb kala shaqeeyo sida maaragtay wararko kale sax in badan aan maaragteen aan soo duubo baan jiraa aan
وزير عن قطه ما أدري كقف شعب عن قطه إن بدل ما أركتنا يا هل كان كذا شغية واتهي علي إن هذا برنامج كتني بلوجي ودرس سعوتو دي أديك دوبين تا برنامج كأحل صرنا إن علي حلي برنامج كالدوبة يهوشو إنتي لك تبل عود دوينها نداونة وجوهر إلى الصور قاضها تهي أديك كمرة كذا بيا أديك دوبة يا هاد موقف كطلابة وقاضي يا الله سعوتو هذا بهوشو إنتي لك تهي علي وبلنا جوهر والله هوشاس أد يأد بأماركتين دب يدباتو أي أي ما أدركتين عنو أركا مركو هريسيد عن لبلو بير دباتو أد بيجو واحد صباحاس عن بحيو لحدة كلها هاتو كلها شنطة صباح الماء أي هاتو كل بقف كم أدركتين سو ما أدركتين هول كركيسة ويهي أم بعد ما أدركتين أنا قلنا أول أولش غينا هذو الصباح ولحدة أو بلو بيو شنطة أنا قلنا وينا الصباح حضرنا aan jugna boostina si aan qofkii lixdo pila aan ugu tagno meshii saas ama gurigii saas sax maalinka oo dhamaan la soo shaqeynaya oo ma dareen si wal meel ali meel u tago ayaan ma dareen kala shaqeynaya la galaya kamerada waan duubaya ilaa iyo dadbada habeenimo ama marmar waxa noqota sideed habeenimo in qofkaas aan ka nimaadno okay وتهي علي واسط سوشيكتي وانا وصاو شيغرون هانتي هاوشا دوبيتان كا اي قبان قابد برنامج كا اول كرمالنتي سيدا وديال ما هاويراتي واح فودود واح سهلا ما واحد عظم راك قاركود ان شنطة صباح نمال لكعو ان افر تهبي نمال لكعو هادو واحا يكو حلان تهي حين لغا قفكو كعيو واحا كتصالي هانكا مدا مالكي برنامج كا نكو سو مرتقى ابني كوموندون آمين محمد حسا ويدو اه مدا حاوين كعيدا مدا قلب كيسي دي ادولكا مالكاس حرد شاق عثماني سيسي او واحا ينو tagreen wasadax dhiga beenimo abayaratay taasi waxay tusaalahaan aan baa ka mar furaysaa ama tusaalaba ay u tahay hawsha barnaamijku in habayaratay aan ahayn wax fudud barnaamijku waxa dhacda mararka qaar kood in la wado waqti aan ciiman marka hawsha barnaamijka hawl kar maalintiisii aanba waqtiga la galiyo ma aha waqti wallahi aad u fudud balse waxa dhamaantii ba laga bilaaba aniga sawir qaaday Cali iyo waliba marti sharaf kale caawo nuuxiga aynu kaga baxnaaba dhamaantii ba waa firfircooni hawl karnimo wax wala oran kara Cali labadeenu ba kar ayaan nahay maca qofka saddexaad ee barnaamijka naga qayb qaata waayo barnaamijku waxa aan la soo marnay marxalada adag xilliga la duubayo xilliga cod kala diyaarinayo waxa sidoo kale kaalin door ka gasho waxa xilliga la sameynayo sawirada la isugu geeyaan baqaynta montage kala oo iyaduna aad u culus run ahaantii qaybahaasi ayaa iyagu uu ka kooban yahay barnaamijku marka la baxo ee la soo duubo waxa dhacda inuu Cali sawiradii soo shubay duurka xilliga aan soo galnay xilliga qadada uu sii shubo isla mar ahaantaana aan gali ka dambe noqono ida waliba habeenimada aynu barnaamijkaasi si wadno qaban qaabadiisa waxa dhacday mararka qaar kood in aanu barnaamijkaasi waqti badan u naga qaato diyaarintiisu haba yaratay wax fudud ma aha balse waxa ugu dambeyn dadweynaha aynu idin soo bandhignaa aan idinka idin soo bandhignaa barnaamij aad u qurux badan barnaamij si habsami leh loo soo qaban qaabiyay barnaamij si qurux badan la isku soo dabariday mahad gaarna waxaanu celinaynaa anigu fursadan ka faa'iideysanaya dhamaan farsamayaqaanada istiyoogteentii haday noqoto Cali Daato haday noqoto Cabdi Nasir haday noqoto xamdi dhamaan farsamayaqaanada iyo waliba mas'uulka TNT-ga oo wariyisiisiiba aad aragteen Idris oo isaguna ra'yigiisa ka dhigtay barnaamijka dhamaantood waxaynu kala nahay aad iyo aad ayadu maasantihiin sida quruxda badan leh ee barnaamijka aad noola shaqaysaan caawadan aan ila hadlayo ee barnaamijku si toos ah u baxay waxa faxa farsamada noo fadhiya waa Saciid Daato Saciid aad iyo aad ayaan kugu hambalyeynaa shaqada quruxda badan leh ee barnaamijka aad u wadid hadii Cali su'aalihiin hadaba aan u sii socono inkastoo waqtigu uu nagu kooban yahay Cali waxaan soo qaban soo sameeyay barnaamijyo aad u badan oo hawlkar ah hawlkar maalintiisi ah maxaad ka xasuustaa Cali lambaradii aad ka nagu aadka ee raadka nagu reebay wallahi iska bedeyn maxamed oo dhe anaga mar walba dagaalkaan ku jirno anagu saan u duubileen waxa la wallahi waxay ku darnaytii casamo waa yaan tagnay casamo fadhiga gabadha ku soo martay qaadnay waa ka gabadhaay habeenkii halkii aan seexanay ay ma aragtay xitaa ay kana cunno walba nagu cuntay taan baa xusuustaa moogtay qaar kale badan way jiraan sax moogtay aad iyo aad wallahi
وصاش يكتو عليه هبين كي أين أبعني على عدي وح أين كسر مرتق عدي وقبلي فتحية يدو قابل سنة سمين تا عم بقى رحين تشيدت ك يولي بسامون تا هبين ك دوض يا لسانيس وشجب برنامج كوب مجال ماذا حضوم كم كوبنا وح سيدو قلا أينو كعنا جو بالله ضدلك جديسة أينو جرنا هبين كاس وح أينو سحني على عدي هبين ذكر رنتي ووكدونا وح والله ركنا هبين ك علي ووسحن كري ويا رنتي ديجان ك أيو بلقى بسين ويا أنا كرنا با مركرنا هانتي هوش برنامج كوب ما عميد فضو taas aya kama rafuraysa in barnaamijku goob waliba uu gaado kama dhigno in waa mid ku kooban magaalada xadha cid waliba muwaadin walba reej uu tii halka uu joogo iyo inuu tagna oo ka soo duubna si aynu u muujino kartidiisa fifurcoonidiisa hawlkarnimadiisa barnaamijku sidoo kale daawadeyaal waa u dhoofay mar dhaxdiya hasad la socotayba waxa aynu ku soo marti qaadnay sagal mid kamida gabdhaha oo test dollarka ee shirkadda dowladnimada qaranka ee LGBT waxa uu gaaray barnaamijku caasimada Addis Ababa ee dalka Ethiopia magaalada Hargeysa iyo waliba waxa uu gaaray caasimada Mogadishu شو إيشم وريدة فدرال كيس سومالي برنامج كده وضيال كم كابنا أون مقالة ده إدل يديمت بقى وجرة وحنان كقريب جيلنا أبو جيدا كده ما يساعدها إيه إنه كقريب جيلنا دمان مواطنين تري تبوتي ملو ولي با أو أي شجان علي وح برنامج كني هدي نوبل عمي السنة العصب محيين علي وحيا بهذا الجنس السنة كان إنه كبدل البرنامج كه مدام بدأ تهاي صور قاضي برنامج كه والله محمد عن كل شيء soo halkar ma intii jar baaban saarnay baan u maleeynaa soomaay ee waxaan jecelahay insha Allah 2019 ka inaan aan gaarsino insha Allah hay mel walba dalka ama dibadda mel walba dadka halkar ma reej u tahay joogan wakas way cali in kulli qofku markuu dadaal galo oo uu daalo kulli waxba farxad galiya adiga cali barnaamijka markaa soo duubtii ee memory card-kii shubtii sawiradii maxay yihiin waxyaabaha ku farxad galiya barnaamijkeena la xiriira hay waxyaabaha ku farxad galiya maqaad aragtid barnaamijkeena wax weyn maxamed aan ku sheego inkastoo dib iyo dhibaato aan arkayo aniga iguma aha imika ahaan culays aan ba dhibaato laakiin waan bartay jirkeygu dhan ku jiraa hawlkar maalintii subaxa ilaayo habeenka halka gaadhno dee anigu waan ordayaan warafaadayaa saa kolba sawir fiican u keen lahaa way laakiin maxayn waxyaabaha aan u keen lahaa way soomaay laakiin haad ku farxdaa ma qadarin waxaan ku farxaa aan badalkaas aan ku ilooba hay barnaamijka habeenka khamiista uu marayo ayaan hoos fadhista aan daawada sax marka aan daawado waxyaalahan qabtay oo ima aragteenno oo ajiibka badan markaan arko ayaan dhahay moogtaay aan ilowbaaba wax baa la ilaado ciigu soo maray wala aan ilowba daalki na farxadaydu markaas halkaas markaas ay soo gabagabeysataa waa yahay cali ugu dambeyn maxayhiin waxyaabaha talooyin aan batu saaleed soo jeedinaysid oo madaama sanad cusub noo bilaabna cali aad qayb ka tahay barnaamijka waad sheegtay fikrada cusub ee dareebtid barnaamijka uu soo biiray waxa tiri kor ayaan rabnaa inaan soo qaadno ugu dambeyn maxaad raacsanayd cali intaad marti safka loo yeerin barnaamijka had ku soo gabagabeynaysaa hadalkaaga wallahi waa man dhameen aanu maleen maxamed hadalkii inkastoo ma aragteen halkar maalintii qof walba muadil aan ku soo marti qaadno waxaan jecelahay ma aragteen dadweynaha ay rajibuti ah inay fahmaan halkar maalintii hay way qof walba ay naga soo codsadaan inaan ku marti gelinno ma aragteen halkar maalintii barnaamijkaas waa tahay aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Cali Xasan waa tahay dawadeed Cali Xasan waa sawir qaadaha gaarka ah ee barnaamijka halkar maalintiisi waa sawir qaadaha isagu had iyo jeer u xil saaran in uu duubo sawiro aad u qurux badan sawiro runtii aad la yaabtaan marka TV gaad ka aragtaan Cali waa sawir qaadaha aad ugu jirta shaqadiisa had iyo jeerna u taagan sidii sida ugu wanaagsan hawshiisa uu u fulin lahaa run ahaantii barnaamijka qayb kaalin amba kaalin door ayuu Cali kaga jiraa barnaamijka hambal iyo yeynu kale nahay Cali Xasan waxaana barnaamijka sanadkan insha Allah aanu rajaynaynaa in halkii aan gaarsiinay meel ka sii shisheysa aynu gaarsiino waxaan aanu caawo fursadan ka faa'iideysanay daawadeyaal aan halkan ka salaamaya dhamaan marti sharafkii aynu ku soo marti qaadnay sanadkii hore barnaamijka hawlkar maalintiisi aanu marnaba kale saarin oo isku soo duubay dhamaantood waxaan u horeynba u rajaynayaa sanad wacan oo wanaagsan iyo insha Allah in shaqooyinkii ugu yaan ka soo duubnay ay hadda madama sanad cusub soo galnay me
meel ka sii fog ay ka gaaraan waxa sidoo kale aan marnaba ilaaweyn in aan u mahadceliyo dhamaan qaybaha kala duwan ee barnaamijka naga qayb qaatay barnaamijku haba yaratee ma aha wax fudud qabaqaabadiisu marka la leeyahay barnaamij qaban qaabiya ma aha wax sahlan se laakiin waxa barnaamijka lagu farxaa xilliga TV gu marayo ee daragti deelkaagi oo dadweynaha reer Jabuuti aad ugu farxeen oo ay daawaneen sawirada soo qaadeen oo ay arkayaan waliba hawlkarnimada iyo firfircoonida dadweynaha reer Jabuuti dadku isku ma jiraan waxa dhacda in nimba ninka ka dambayo hawshiisu ay ka sii balaadhan tahay marka barnaamijkan waa mid aynu sii wadi doono waa mid aynu ugu baaqayno dhamaan dadweynaha reer Jabuuti meel walba ay joogan in ay ka qayb galaan barnaamijka hawlkar maalintii sadexaad waxaynu sameynaynaa ciwaan hadii noqoto baraha Facebook ga hadii noqoto WhatsApp ka hadii noqoto email ka ay naga soo xiriir karaan oo ay barnaamijka kaga qayb gali karaan waana mid runtii daaha ka qaadaya firfircoonidooda hawlkarnimadooda iyo waliba sida ay ugu jajaban yihiin shaqadooda barnaamijkan waxa uu taagan yahay in dhamaan sifadahaasi uu daaha ka qaado dadweynahaana tuso waana barnaamij aynu sidoo kale ku soo marti qaadno shirkadleyda san soo sheegay sanadkan cusubna aynu sii wadi doono marti qaadkaas aan horeba ugu fidinay waa tahay daawadeel waxa hadaba imikay soo gaadhay studio-ga oo ila fadhiya waa Ahmed Ahmed Tamin Walaaksin أحمد وحو كميد يهي كوحدة وتتبن سيدة جوكتدة برنامج وغشا قيسة أحمد كولي واربحين تي آيات كو صوت داواتين أحمد شقادي سو درول او كوما كوبنو عم بقاري لوضو أحمد وحا وسي باحد لي او بلارن وغا قيب قاتا برنامج كان اد هبين ولي بو خميسة داواتيال ألا سعطان فكر كيسو كريبتا دال كان برنامج كو قابنو يو جوهد ياسي وانا لا قيب سدا أحمد هرتو كو صوت دو ويقولان استوديوغا أبي ونكسن. أبي ونكسن محمد. أحمد عاو وحى أين سوق بجبيني أم بدت كعاو عند وسينها وبرنامج دي أتكو ووينا أين كوسو بندق برنامج كأول كمان تسين كوسو بندق لدمان تيبا إلى وشقة عن سجودة هندو وذا قوانين شقة سي أتكو بلارا أحمد وعم ببرنامج كاسي أدنا جلك يبقى تموت ده سنة كاسو صعدو بلنا قوار سيدو رجع. والله والله وبرنامج أدو في عوين. برنامج ذاك لو كدوية أدبو كدوية. أي. برنامج كايغو وحو صعدا من شنطة صباح الماء إلى ما لحظة مخرج ساسا أنك والله هو قدوين برنامج هذا كله صح ونك أدقي برنامج هذا كله ونك تيفي عيه صح واتهي دبعا واساسو شكت أحمدو علينا وشاقي برنامج كايغو خبيراتي وح سهلا معها waxaan la bilaabaa waa shanta aan ba 4:00 soo sheegay ba aan ba 6:00 subaxnimo waqtiga dadku deeguriyooga ay joogan yiin u kacnaa si dadweynaheena aynu mar waliba u raali gelinay in waxa ay ordaynaaba waxa aynu u dadaalnaaba sidii mar walba dadweynaheena amba daawadayaashiina meel walba ay joogan aynu u raali gelin lahayn oo inagu soo bandhigi lahayn barnaamijyo aad u qurux badan barnaamijyo xiiso leh barnaamijyo la daawan karo barnaamijyo iyagana wax u kordhinaya qofka marti sharafkana wax u soo kordhinaya waati ahmed kulli caawa waxa soo fadhiistay studio-ga Ahmed bal dadweynaha ku daawanaya isbar waa kuma Ahmed anu waxaan ahay magacaagu saddex ka bilow Ahmed Balirada Ahmed Almi Idris Balirada shofarada adacada ayaan ka mid ahay waxaanan shaqada bilaabay 2015 kan bilaabay shaqada sax ilaa haddana waan wadnaa shaqada shaqada wallahi adacadu shaqooyinka kale serviceada kale ee wadanka Jabuuti waa ka duwan yihiin aad baa ugu duwan yihiin dadka soo galana way arkaan inaan shaqo ka duwan hayno laana waa shaqadan hayno waa shaqo aad u culus weeyaan hadii la yiraahdo maanta madaxweynaha imanaya waa la libaahan yahay dadka ka sii horeeyaan madaxweynaha hadii maxay hada barnaamij la sameynayo barnaamijkaasi waqti horan baxnaa saacadii la doonayay saacadku horeeyaan baxnaa oo kasii qadimnaa annagu wallahi barnaamijyo aad far badan oo ka qayb qaatay idaacada intaan joogo barnaamijyaduna waa barnaamijyo aad tayadoodu fiican tahay weeyaan oo na u culus weeyaan way ahmed hawlkar maalintiisii barnaamijkeena sida joogtida aad noogu la qayb qaatid ilaa hawshaadu uu kuma koobno inaad gaariga noo wadid balse waxa dhacday ba mararka qaar kood oo fikirkaaga ka dhiibtay oo fikirkaaga ma ku dhaqaaqnay oo wax ka bedelay barnaamijkii waxa dhacday mararka qaar kood in hawshaad naga la qayb qaatay waxaaba dhacday in guud ahaan barnaamijkeena aad kaalin udub dhaxaad ahmed uu ka gashay hadaba barnaamijkaasi inta leeg ee sanadkaasi aynu soo wadnay kaalin intee leeg ayaad ahmed hansrade maanta waad kaga jirtaa maadaama dii sanadkii 2018 ku dhamaaday sanad cusubna u bilaabay wallahi barnaamijku markuu teel waxaan qawsha dhinay maanta dhanaan qabanno
marku teleega maro aan teleega aragno yaan ilaada wallahi fikrada aad ku darsatay in kaas ka dhaxarkaysa teleega markaas aan farxaa sax fikradaydi oo adoo maxamed abdirahmaan markaad qaadatid aan ku leedahay wallahi adoo maxamed abdirahmaan oo san ka bedelo sidan dhah ama sidan bay ku fiicnaa markaan ku leedo sax oo diga qaadatay fikrada oo aan ka arko shaashada aan ka arko yaan aad ugu farxaa oo markaa dheeragelin baa ka helaa watay kulli horey Soomaali u maamahday jiray gacmo wada jir bay wax ku gooyaan hadii la isdigeysan waayo hadii fikrada la isweydarsan waayo hadii wax la iska qaadan waayo kulli hawl socon mayso marka waa in si midat loo wada shaqeeyo madama aynu kooxnahay waa in la isdigeysto kan fikirkiisa haduu adiga ka wanaagsan ma aha oo mas'uuliyad ka tahay barnaamijka laakiin waa in shaqaalaha kula shaqeynaya aad dhageysatid aad isku dhagan nugulaatiin oo dhageysatiin si hawshaasi ay u noqoto hawl aad u qurux badan hawl iyadu dadweynaha reer Jabuutina raali gelisa Axmed hantii san horay u soo sheegay barnaamijkeena kaalin udub dhaxada ayuu kaga jiray caawana maad maasan tahay ayaan kalena Axmed sida quruxda badan leh ee sanadka barnaamijku socdo aad nagala soo shaqeysay Axmed waan ognahay hawshu inay aad u balaaran tahay laakiin waxaan rabnaa in adigu caawad ka warantid hawsha xilliga lagu jiro doobitaanka intii ay leegtahay bal nooga war wallahi anaku ma dareemay karayna de hawsha inta ay leegtahay dadkana daawanaya waxay hadii xogaa dadweynaha uga taabtid maxaad oran kartaa hawshaasi wallahi dadweynuhu wax oran kara hawsha aan qabaneyno hawl culus weeyaan oo hawl aad u adag weeyaan hawshan ku dhaqaaqana hawl riski weeyaan taasna oran kara waa hawl aad u ballaaran culus aad u ballaaran culus weeyaan waatay Axmed kulli kuma koobnid oo qoraato in barnaamijkayga ka shaqeysid laakiin waxa jira barnaamijyo kale oo diiqana aad ka qayb qaadatid bad maxaad noo taaban kartaa barnaamijyadaas waa kuwi waxa kamida hawl kar maalintiisii ba kamida waxa kamida wariyo wana kamida sax waxa kamida barnaamijyo kale oo soo qabanno idaacada imika dhamaada jira sida laarinda shopping oo kale ayaan ka qayb qaadanay oo aad aan uga soo shaqeynay yaa fikradana waxa wallahi de keenay maxamed agaasimihiina Cabdul Qadir Axmed Idris Allah ka jazaasiyo waa fikradii ku soo darsaday weeyaan dhana madaxweynuhu wuxuu raahad walaasha aad badiseen weynaad balasha badiseen buri walaasha badan noocaan shananka aad badiseen weynaad barnaamijyo mara weynaad sameeyaan buri barnaamijyadeena Ilaah waa ku ilhaamiyay Cabdul Qadir Axmed Idris agaasimihiina waa ka hada socoto annaguna hawshayda waan la wadnaade kulli mas'uul walba waxa xilliga xillu dhiibo laga sugayaa in hawshii uu qabtay uu sidii ugu soo baxo mas'uulkanu agaasimuhuna waxaan u maleeyahay hawshii lagu xil saaray waa uu ka soo baxay hadii aynu inta aan u sii dhaafno Axmed oo su'aalaha barnaamijyadeen aan hadda wadno Axmed sanadkan soo dhamaaday barnaamijyada ka xasuusataa oo isagu raad kugu reebay adiga wallahi maxamed raxmaan barnaamijkaygu raad reebay waxa weeyaan barnaamijkii kamando aamina ay aan ka shaqeynaynay waa barnaamijkii noogu adkaa weeyaan ay barnaamijka habeen anoo hurda iyo telefoonii soo dhacay 11:00 habeenimo ay markaas waxaan filay inaad ila soo hadasho adigu ay on saacadiina gaadhay aan mooday hey aan zuliga galay hey on meeday hey on soo noqday on telefoonki dib u eego noo dhig saacad wali ma gaadhay waa 11:00 habeenimo anaa waxaan ku buuxsaday saacada 2:00 habeenimo waan ku buuxsaday sidaan 3:00 habeenimo u tagno sasaooda hey de markaan arkay 11:00 habeenimo telefoonkuna adiga ahayna markaan gartay yaan hordiida ku noqday hey wallahi barnaamijkaas aan igu hawl badnaa igu naxdin badnaa marka konjiyo ma kasoo galay marka hindiyan ka imiday heedo konjiyo ma kasoo galay shaqada aan ka nastay shaqadii barnaamijkii dib ugu soo noqodkeygina way heedo waxaan u haystay marka in saacad dib gaadhi laana hadii aan saacada ay aniga iga dhacdo dadka inta kala dhawn lay kala dhacaysa marka barnaamijka bilowga aanu iga bilaamayaa ina anagu soo kaco aan journalist soo maro oo cameraman ka soo maro san idaacada weydmano qalbigeena u qaadano kadibna shaqadeena u bilowno sax waatay Axmed sidoo kale madama aan ku hadlno culayska barnaamijka uu leeyahay maxaad sidoo kale dadina u sheegtaa barnaamijkan hadii qiyaas ahaan la qiyaaso culays intee leeg ayuu leeyahay barnaamijku wallahi culayskiisu maxamed oo waa culays aad weyn weeyaan anaku ma dareemi karayna maanta culaysku uu nasaaran yahay sax wallahi waxaan oran karaa waa culays aad weyn weeyaan de anaku nade ragaygi baan u nahay inaan culayska qaadno sax waa mas'uuliyad aan qaadno weeyaan sax halaan oo culayska hadaan qaadin shaqada ma miinu qabaneen hawsha hadaan qaadi karin culayskeygi iyo teedida hadaan qaadi karin de garbaheygina waan u leenahay anuu maleenahay anigu waatay Axmed marka hadaba dadaalkaas laga yimaado maxay yihiin waxyaabaha ku farxada galiya ee barnaamijkan ku saabsan waxa ay farxad galiya wallahi barnaamijku markuu u dhamaado
oo onteenka maranka arko shandiyan ka arko barnaamijkii oo maraya hawsha aan maalintii oo dhan aan qabannay oo shandii maraya markan arko aad baan ugu farxaa oo hawl aan si fiican u qabannay baan iyana raadada waatay ugu dambeyn axmed barnaamijka hadeesana cusub ayaa noo bilaabay hadaba maxay yihiin waxyaabaha talooyinka ama tusaalooyinka soo jeedinaya sidii barnaamijkani ku saabsan maadaama di aan hore u soo sheegay in hawshaadu aanay marnaba ku koobnayn qoraato in aad darow la waatid balse aad si baaxad leh uga qayb qaatid barnaamijka marka maxay yihiin talooyinka ama tusaalayaasha sanadkan cusub ee soo jeedinaysid wallahi tusaalooyinka aan u jeedinayno umada in horta anagu aan badina weyn barnaamijada imigaana soddo si yar daba gaabanayaan baa loo maleeyaa in barnaamijyadu dib loo ziyaadiyo sida aan horo anaguna aan u soconno hadba intuu barnaamij idaacadda ku soo biro iyo idaacaddu maxay hadana dadka barashadeeduna ay sii baranayaana waa tahay aad iyo aad ayaad axmed u mahadsan tahay daawadayaal saad caawo barnaamijka ula socoteen waxaa caawo barnaamijka marti noogu ahaa dhammaan kooxdii sida quruxda badan leh igala soo shaqaysay barnaamijkeenna howlkar maalintiisii saddex qof yaynu ku nahay aniga axmed iyo cali ayaa haddaba sawirada daawadayaal aad mar walba daawataan ee quruxda badan leh iyo weliba dee qofkii isaguna noo sameynayay montaajka aad iyagu aad ka daawataan sawirkaasi quruxda badan leh ila qabanqaabiya hawshuna ma aha mid aad u fudud balse dhibaatadeeda ayay iska leedahay kulliibid hawl waliba dhibaatadeeda iska leedahay laakiinse waa saa axmed uu soo sheegay waxa aynu kaga baxnaa waa shaqo jacayl firfircooni karti juhdi iyo weliba anagu haddii jeer u kuugalana sidii daawadayaal idinka aynu idinku soo gaarsiin lahayn barnaamij qurux badan barnaamij tayo leh barnaamij xiiso leh barnaamij aad idinku wax ka baran kartaan barnaamij qofkii aynu kusoo marti qaadnay wax usoo kordhinaya markaan leenahay wax usoo kordhinaya shirkadleyda tusaale ahaan waxaa dhacda in intan dambe ay aad u soo bateen dhalinyarada shirkadleyda waxaanan kusoo marti qaadnaa dhalinyaradaasi shirkadleyda si nin waliba oo nasiibkiisa u helo waxqabadkiisa kusoo bandhigo dadweynuhu ay u bartaan caalamkuna ay u ogaadaan dhaqdhaqaaqa shirkadleyda dadweynaha reer jabuuti waxaa haddaba anigoo mar kale ka faa'idaysanaya fursadan aan u mahadcelinaya dhammaan dadweynaha reer jabuuti ee sida tooska barnaamijkan ugu xidhan waxaanan ugu baaqaynaa barnaamijkan in cid waliba ay kasoo qaybasho waa ugu furan yahay sidoo kale anu marnaba ilaaweyn dhammaan farsamo yaqaanada anoo isku soo duubayo marnaba kala qaadin dhammaan farsamo yaqaanada ka shaqeeya barnaamijka ee iyagu haddii jeer u taageen sidii barnaamijkaasi uu noqon lahaa mid isagu runtii waxtar leh waxqabadkiisu muuqdo islamar ahaantaan dadweynaha reer jabuuti wax u tara daawadayaal barnaamijkii waa nagaynta caawa khamiista dambe intaynu mar kale kusoo noqon doono barnaamijka waxaan idinku dhaafinaa habeen wacan oo wanaagsan. Thank you.